الرحيم ان اوا شري دقدق او قلاها من قدول قولات كتشوبلان ان بعض الافر كويشان هارونتا من تحتويد دول قولات كتشوبلان ان شركه سو اجندوين دورا لوغا هضلي ان مهمتنا يا هي حالها ugu dambeeyay ka socday gobolka gudduwinka ka dhacay ان تي مانت ugu dambeeyay oo gudoomiyihi degmada garbaare iimaan cado kaarshe een xurriyadana looga qaaday lagana aftooyay magaalada Garbaarey een runtii goluhu markay ka doodeen dhinacyo badan laga eegay een waxaan aad iyo aad wax looga xumaadaa in dawladda dhexe ee Soomaaliya hay'adeeda nabadgudda ay waayadaan badhacdooyin saxiixa ka waday gobolka Gedo kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaanshaha inay Soomaaliya hesho qaran taabaqada lid ku ah intaba een kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay'adaha maamul amni garsoor ee ka jira gobolka Gedo een ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay dhisay gobolka ka howlgalayay cadawga la dagaalamayay sharciga gacan siinayay u jahayay inay isla hay'adihii dawliga ahaa ku burburiyaan oo dalka ka dhisnaa waxa la yaab kale arrintaas muddo dheer bay jirtay in badan baan ka hadalnay caalamka ka hadlay golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay dowlad goboleedka Jubaland baa ka hadashay baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay midna lama dhageysanin dhacdaas waa sii socotaa waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbaarey gudoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay xorriyadana looga qaaday waxa la yaab kale waxa weyn isweydiinayn hay'adda nabadgudda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa waa maxay waajibaadkeeda haddaad qarankaagii burburiso hay'adahaadii maamul abni iyo garsoor aada burburiso haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aad tuurto waxa xigaya waa maxay waxaa xigaya inaad dowladnimo Soomaaliya meesha ka baxdo dagaalo sokeeyo dhacaan argagixisada ay dalka dib u qabsato annaga inta iyada isfahansaneyn aan islayno taladan guracan maxay salku ku haysaa ujeedada laga leeyahay waa maxay arrimahaas markay goluhu daayiradda saareen waa waxaan loo dulqaadan karin dowlad goboleedka Jubaland waxay ku go'aansatay inay mowqif adag qaadato saacadaha soo socda ama 24 saac soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxgaradka oday dhaqameedka xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alla iyo inta qaranimada Soomaaliya u naxayso go'aanay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas waxaan ku baaqaynaa waan soo joodinaynaa oon adkaynaynaa gudoomiyaha Garbaarey iimaan cado kaarshin xurriyadiisa loo soo celiyo lagu soo celiyo deegaanka uu mas-uulka ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo adeegga bulshada oo halkaa ka hayay kuwa kale oo sida xaq darrada ah maani walba inta qoriga lagu qabta lalaha isa salaama oo waxaa tiraahdaa hebel baan ku wareejiyey haddaan la yeelinna waa dhimanaysaa oo dhammaan degmooyinka dhan laga fuliyo buurruba ugu dambeysay oo degmooyinka gobolka mas-uuliyiintooda qaarna ay Muqdisho ku afduuban yihiin qaarna inta qori lagu qabta laleeyahay ninkan salaan oo waxaa tiraahdaadaan kugu wareejiyey haddaanan dhihin nolosha meel kuma lihid war sidaa bini aadan lagulama dhaqmo war nan ciilan lagama adkaanin dadkan yaa la kala geyni ninkaad maanta qori ku qabato si nidaam darra oo sharci darra oo adoon xaq u lahayn intaad xoog u sheegato asaa kula dhaqanto haddii dalkiibu kula leeyahay maalintiisu ka beegsanayaa wuxuu yeeli lahaa buu yeelayaa.
intaa waxaanu ka warwareegaynay dagaal dhaco inaan isku burburno inuu dhiig daato cadowga naga faa'iidaysto. Waddo kastaan u marnay, wax kastaoo khilaafaad ah, siyaasada, in laga wada hadlo. Cidda khaldan iyo cidda saxanba xeerka Soomaali ku heshiisa lagu dhaqo. Haddaad diiday oo intaad diyaarad qaadatay degmada maalintaad ku degto boqolaal in ku aasan yihiin la xoreeyey 10 sano ka hore, 15 sano ka hore, 11 sano ka hore, ammaan laga dhigay, maamul loo sameeyey, garsoor laga dhisay, amni laga dhigay, ummaddaas ay horumar iyo waxbarasho ku lahayd intaad ku degto, inaad maalin walba hay-adihii ka dhisnaa burburiso. Waa maxay waxa ka dambeeyay? Haddaas sharciga meel dhigto, waa maxay adigu awoodaha adeegsanayso oo Ilaahay ku siiyey haddii wax ummaddaas ay ku heshiisay oo lagu idmaday aad ku xadgudbayso? Su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxa maanta ka dhacayo gobolkaas, waxa maanta ka dhacayo guud ahaan Soomaaliya, waxa maanta ka dhacayo inta xeerarkii dib la iska dhigay la iska waxay. Dowladda goboleedka Jubbaland wada tashi dheer kadib mowqif cad bay soo saari doontaa. Shacabka iyo waxgaradka iyo ciidamada gobolkayga ku nool war Ilaahay baa bini'aadan idinka dhigay. Allah idan leh. Waxaad ku heshiiseen iyo waxaad intiinu ku jirto waad garanaysaane difaacda. Waxay dantiinu ku jirta difaacda wax garad baa tihiin. Nima wax garanaynu kuma jiro. Ka hadla oo difaaca oo waxa maanta laidinkula dhaqmay waxay ku dambeyn doonaan iyo ciribta yeelan doonaan ka hortaga. Kadib waxaa jira masiibooyin dabiici ah, daadad baa jira, wabiyadii Jubba iyo Daawo labadaba waa fatahayaan. Maanta ugu dambeysay degmada Doolow, degmooyinka Baar Dheera iyo Luuq iyo Buur Dhuuba iyo Horibay ugu jirtay, cudur baa jira. Sideen isu kaashannaa? Fatahaadahaas sideen ummadda iyada ugu badbaadinnaa khasaarahayna u geysanayaa? Cudurka sideen iskaga ilaalinnaa? Cadowgii nabadda iyo nolosha loo diido oo dhex fadhiyay sideen iskaga ilaalinnaa? Arrintaas fatahaadaha iyo masiibada dabiiciga ah ayaa xasoo kacayo cudurrada jiro. Ilaahay annagoo la kaashanayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo lagu nool yahay in la iska kaashado arrimahaasna si degdeg ah wax looga qabto baan la kabaryaynaa. Annaga waxaa noo qorshaysnay maalinta berrited inaan diyaarad u duulino Garbaarey, deeq looga hortagayo cudurka koronaha waddo degmooyinka aan geyno. Wax baa marka khaldan, waxa khaldanna cidda haddii sababteeda Ilaahay buu Ilaahay dusheeda ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Raxmaan raxiim. Shir degdeg oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland bacdu la furay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajendooyin dhowr ah looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka gida dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo gudoomiyihii degmada Garbaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyadana looga qaaday lagagana aftoobay magaalada Garbaarey. Runtii goluhu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabadsugidda ay waayadaanba dhacdooyin saxiixa ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jira gobolka Gedo iyaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah
oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay dhisay gobolka ka howlgelayay cadowga la dagaalamayay sharciga gacan siinayay u jaheeyay inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalka ka dhisnaa waxaa la yaab kaleh arrintaas muddo dheer bay jirtay in badan baan ka hadalnay caalamka ka hadlay golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay dowlgoleedka Jubbaland baa ka hadashay.